waxyaalaha ku dooran karta waxaa ka mid a waxaa arkaysaa meeshaan da rebiil isla markiis waxa weeye waa rebiil ay leedahay inaha adigu xataa waxba qaban calaabil baa lagu siinayaa middaan sima ofiirsa maarat 6.5 waa rebiilin waa rekarin baa lalaa waxaan waa rekarin qaybta markaa ka dooranaysa kelig ba wax ka dooranaysa halkan baa laga doortaa waxaa la yidhahaa rekarin soo maarat middaan marka ugu horeysa kontan lix waa confessionkeeda ka helaysaa qofkan bil kasta oo hadduu waxaan ku xirnaado uu gatana mar kasta adoo xataa u geynin meero dhagtiga aan baromad gelin hadduu gatana intaan baad ka helaysaa halkan firi middaan imo qofkan hadduu gata middaan kale hadduu gata isagana eydaa ka helaysaa $8 calaa bil kasta meeshan waxaa $25 calaa bil kasta adigoona waxba xataa qabanin middaan kale arkaysaa $31 oo bixinaya calaa bil kasta waa mar kale ee soomaali online halkan maanta waxaan kugu haynaa video kaleeto ooaan ku sheegayno click bank soo dhawaada khiyaarta aada u mahadsantihiin halkan marar waxaan kusoo gudbinaa qaabka onlineka lacagta looga sameeyo iyo youtube-ka sida lacagta looga sameeyo iyo websaydyaha goonida ah oo lacagta laga sameeyo maanta waxaan ka hadlaynaa click bank horey waxaan uga hadalnay click bank cashirkaas cashir midkanka ka horreeyana waxaan ku dhigaa description kala soconaysaa halkaasaan kuusoo dhigaa ogaanaysaa networkyaha iyo ama websaydyada lacagaha laga sameeyo affiliate looga sameeyo affiliate waxa weye waxaa noqonaysaa waxaa baromood garanaysaa alaabahan baromood arkaysaa micnaha waxa weye meel lagu dad u gata u geynaysaa oo baromood garanaysaa meelaha ku sheeg garanaysaa haddii la gato baashan haddii la gato intaan baad ku leedahay bil kastana waxaad leedahay intaan marka qaabka loo doorto waa qaabkan haddii marka aad jeceshahay inaan waxyaalahan mar walba aan soo gudbino inaad aragtid waxa weeye subscribe saar si mar walba aynu kuu doomarin cashiraha aan soo gelin okay aan ugudo galna cashirka maanta maanta waxaan ka bilaabaynaa click bank meeshan waa click bank click bank markaa imaadid click bank horaan u sheegnay waxa weeye waa website affiliate lagu sameeyo waa arkaysaa over 200 countries imean iyuu ka shaqeeyaa intaan lacagna waa la bixiy labaatan sano wuu shaqeynayaa marka marka hore facebook ugu horeeya click bank aa soo gashid sana imaanaysa login u kuleeyahy ama sign up anidad account ku leehay lakin haddaad accountada ku leehayn sign up aa leedahay ciwaankaadi magacaadi waxaad emailka gashanaysaa kabacd wuxuu ku keenayaa meeshan ku keenayaa markaa soo gashid meeshan waa market place iyuu ku keenayaa market place intuu ku keeno halkan waxaa laga doortaa productyada aa waxaynaysid a meeshan laga doortaa halkan barodacty all the products inta ku jiraan halkan laga doortaa okay barodactyaha marka ugu badan oo ugu fiican oo la gato waxyaalaha ugu fiican waxaa ka mid a e business and e marketing waxyaalaha waxaa weeye suuqa leh waxaa ku xigo health and fitness iyo aad ayadan maxalaha ugu xigo waxaa kula ku xigo employment and jobs ayadana ku xigtaa waa badan yahay hadba waxba suuq leh marba micnaha laakiinse hadda waxyaalaha marba aan suuqa aan iloobin waxaa kaloo ku jira self help software service waxyaal sports waxyaalaha maxaa weye suuqooda aan dhicin waaye ma dhacaan suuqooda kuwaas mar walba suuqooda waa taagan okay haddii hadda aan ku bilowno meeshan halkan waxaa arkaysaa waa meel io kaleeta oo markaas soo gashid waxaan kusoo dhufanaa tusaale ahaan tii kale waxaan kusoo dhufanay sports iyo halkan ku dhufanay imaka markaa imaadid halkan mar walba markaad kusoo dhufatid oo soo gashid qayb baa laga doortaa tusaale ahaan hadda haddii aan kusoo dhufanay middaan hadda kusoo dhufanay is e market and e business weye waa software and service waye sorry waa kana software and service aan kusoo dhufanay markii meeshaan aad imaadid halkan baa lagu dhuftaa meeshaan ay ku qoranta recurrent si fiican u fiirin meeshan ay ku qoranta recurrent micnaheedu waxaa weeye bil kasta waxay leedahay lacag la bixinayo qofkaan marka ugu horeyso intaa waxa ku qoran one time hadda intaa dhahdid meeshaan waxaan waa isbedelaysaa laakiinse hadda recurrent markay tahay tusaale ahaan hadda one time aan ku dhufannaba adabad aan ku yeelaba tusaale ahaan hadda haddaan dhahno aan ka qaadna recurrent haddaa dhahdid ood one time payment aad ku dhufatid okay ha soo kacdo waxaynu sugaynaa inay soo kacdo sorry wuxuu leeyahay kaleeta waa cilad xagga internetka ka soco markii midda ugu muhiimsan horta waa recurring marka waa inaad heli kartaa adigoon xataa baashadu aan baromod gareynin oo shaqana aan qaban waa inaa lacagta suuq ku soori kartid su-aal ahaan hadda middaa markaad meeshaan yoga ban view micnaha waxa weeye dadka waxaan waxa weeye kaleeta middaan qaybtan hadda waa waxa weeye halkan dadkan hadda waa health and fitness adaad arkartid waa health and fitness waa kana health and fitness weye waxyaa waxa weye waxyaalaha marna aan suuqooda baabin waay suuqooda mar walba waa joogto waa yaalaa suuqooda okay
marka aad garsi imaadid sa u soo ordaysid recurring baad imaan meesha recurring ku qoran tahay calaamadan check si markay kuu soo baxdo ayda iskeenayso deedna wuxuu kuu shuqtaa marka waxyaalaha waayo waxaan dadba waxa shirkadaha keensadaan meeshan alaabahan rabaan in loo sii iibiyo adigu waxaad ka tahay middleman ninka dhexda ku jira tahay kii gadanaya ma tihid kii xoolaha lahaana ma tihid waa qaabka ugu fiican affiliate marketing la yidhaahdo waa qaabka ugu fiican oo lacagta lagu sameeyo waayo productiga la gadaay adi ma lihid shippingkeeda iyo meesha la geynayo customer service waxba kaa magan adi waxaas ma lihid qofkii gadanayo kaashka bixinayana ma tihid waxaa tabase qofka dhexda ku jira productiga soo qaadaysaa just si promoda leedahay linkiga helaysaa linkiga marka heshid linkigan baad qaadaysaa waxaad geynaysaa meel dad ay ku gataan qofkii linkigan micnaha soo raaco oo gata alaabtaas kriga bank waxay ugu ogaanayaa qofkaas inuu adig kaa imaado qofkaas markuu adig kaa imaadana waxa weeye waxaad helaysaa lacag mar walba tusaale ahaan marka ugu horeyso qofkan uu gato oo 129.94 helaysaa qofkan marka hadduu joogo oo bahasha mar walba gata bil kasta ama mar walba ay ka dhammaataba soo gato weli wuxuu ahaanayaa qof adiga hoostaada joogo bil kastana intaana helaysaa war la-aan wey taas waayo waa rebill recurrent rebill sma arkaysa intaasa helaysaa okay hoose oo soco waxaad tagtaa had su-aalan fiiriya hadda middaan 88 waa of one time waa laakiinse malahan smart waa rebillkeeda waa 0.0 rebill malaha wey middaan ka hooseysa arkaysa waa 7.95 waa rebillkeeda bil kasta helaysaa middaan sidoo kaleeta waa 7.66 waa kala duwan yihiin waayo productiyaha kambaniga wa productiga keensada hadda midkan ka hooseeday 31 u ogolyaha in bil kasta adigoo gurigaada joogo wax shaqana aa qabanin inaad iska heshid marka waa very amazing waa wax waxa weeye qaabka ugu sahlan oo lacagtaada waqtiga la joogo lagu sameeyo hadda midda qaybta hadda fiirso qaybtan hadda waxa weeye waa aydan waa recurrent markasa waa middaan waxay tahay waa e-business and e-marketing intaan kaad soo aydan smart e-business and e-marketing waa kana ciwaanka waxaa lahay productyashan waa e-business and e-marketing midda ugu horeysa handaa tagtid update for 2021 sama top converting high ticket on CB marka ugu horeysa hadana ka helaysaa 54 lagu siinayo wixii ka dambeeyana waxaa leedahay waxaa leedahay inishee waxaa leedahay 17.06 ma fahmaysa 17.08 aan leedahay bil kasta adigoonan productiga mar dambe aan meel geenin marka waa qaabka ugu fiican affiliate lacag looga sameeyo the best way oo affiliate wax looga sameeyo wey marka haddii aad jeceshahay inaad casharada mar walba aad la socotid annaga waxaan soo gudbinaa mar walba dhalinyarada soomaalida inaan hore qor u qaadno oo micnaha cilmigan aan u sheegno dhahnaniyo dad adduun weynaha in meeshaan ka shaqaysta ay kaalay ka shaqaysta marka si adigana aad la socoto mar walba oo casharaha kuu doomarin waa in videogan aad subscribe saartaa channelka subscribe saartaa videogan like saartaa waayo waxay noqonaysaa mar walba dhiirgelin noqonaysaa annaga inaan soo gudbino adigana waxay kuu noqonaysaa qof mar walba ku xiran channelka oo waxaan soo gelino cusubo mar walba arko markaasna ficil u bedelo marka haddii marka waxaan ay ku qanciyeen subscribe saar channelka videogana like saar dadka asxaabtaadana la wadaag si uga faa'iidaystaan meeshaan okay waxaa kaloo jiro video kale ama meesha hore oo aan sameynaa jiro ay kana qeyb description ku dhigayaa waxaa jiro qeyb kale badan waxaan uga hadalnaa meeshaan qeybta sida youtubekana lacag looga sameeyo adigoonan waxba aanan qabanin qeybta youtubekana waa videoyada waxaan ku sargi doonaa descriptionka iyo commentka qeybta ugu horeysa yaan kuu dhigi doonaa ayadana halkaas kala socon doontaa insha allahu tacaala mar walba waxaan soo dhignaa videoyo noocaana waxaana jecan lahay inaan mar walba dhallinyarada wixii cusub aan la socosiino video kastana wuxuu wataa wuxuu leeyahay qaabkiisa iyo wixii aan ku sameyn lahay mar walba wadadka waxa weye itus itaabsi yaan oga dhignaa marka waxa weeye meeshaan waa meel maku anfacayso oo mar walba noqonayso meel wixii markaas aad ka aragtid ay noqonayso wax aanan banaan laga keenin balse ay tahay wax sax oo shaqaynayo halkaas ayaan video kusoo gudbinayaa waa mahadsantihiin daawashayna aad ba u mahadsantihiin mar labaad wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu